waxweye todoba sadex qeybood howluhu u kala baxaan hore usoo dhiganay. Xiriirada ka dhexeeya marka afartana loo qeybiyaa in markay hawshi hore dhammaato ay hawsha kala bilaabanto inay labada hawlood hal mar wada bilaabmaan ama inay hal mar wada dhammaadaan ama in ay hawshu hore markay bilaabmayso ta kale ay dhammaato. Marka afartan iyadoo Microsoft Project-ka la isticmaalayo ayaynu isla eegi doonaa. San horeba usoo sheegay hadda kadib hawsha magaceeda dambe dib u qorimayaan dhahay. Marka ta koowaad A baan iska dhahaynaa, ta labaadna B, ta saddexaadna C, tan afraadna D, ta ugu dambeysana E. Marka halkan iyada waxa weeye manual baa ka dhigaynaa. Hadda marka halkan wax kale looma baahna. Waxaynu arkaynaa waxa weeye sida arkaysaan hal cisho oo qudhuntay guddigooda uu shaqaynayaan. Marka tan laba cisho inooga dhig, tanna laba cisho ka dhig, tan kale xitaa doonto laba cisho ka dhig. Waxa weeye markii hore markaynu samaynayno dhahayno mid caadi baynu u naqaano waxa weeye waa tan ugu horeyso start to finish, finish to start-ga. Haddaynu nahno B waxay predecessor u tahay A, halkaa waxay ahayd inaan wan ku qorno. Kadib waxay noo soo baxay hawsha hore markay dhammaato ay hawshii labaad bilaabmaysa. Bal ka waran hadday tahay in labada hawlood mar wada bilaabmaan sidaynu u qoreyna iyadana. Waxaan leenahay number 3 markaad halka ku qorto, number 2 oo hawshii labaad ah, iyo number 3 xiriirka ka dhexeeya waxa weeye start to start, macnaha inay hal mar wada bilaabmaan. Marka xaggan timetable-ka wax badan iska bedeli doonaan. Waxa weeye saad u jeedaan halkan. Hal maalin ba wada bilaabmayaan, maalinta arbacada ayay wada bilaabmayaan. Marka hawshan kale iyadana waxaan leenahay ta saddexaad waxa weeyaan waa finish to finish, waxa weeyaan maalin inay wada dhammaadaan. Marka halkaas ba isbedeli doonta iyadna, waad aragteen maalin bay wada dhammaanayaan. Marka iyadna halkan dambe iskaga mid noqdeen, hal maalin bay wada dhammaanayaan. Marka start to start markay tahay calaamadu xaggaasi ka soo gelaysaa, finish to start markay tahayna sidaan. Tan ugu dambeysa waxa weeye start to finish. Marka waxaynu qoreynaa afar. Start to finish. Waa aragteen markay hawsha hore dhammaa, hawsha hore markay bilaabmaysay dhammaanaysa. Marka halkan waxaa ku qoran maalintii taasi dhammaanayso inay maalinta ta kale bilaabmayso. Tani waxay bilaabmaysaa arbacada oo ah tobanka bisha, lix ila tanka bisha. Tanna waa arkaysaan arbacada oo lix ila tanka bisha ay dhammaanaysa. Marka afarta hawlood waxa weeyaan xiriirka ay leeyihiin afartaasay ku kooban tahay. Waxa weeye tan ugu dambeyso oo kale haddaynu bedelno inu dhahno iyadna waa inay isla bedeshaa. Haddaynu halkaas oo kale saddex isha ka dhigno waa inay iyadna isla bedeshaa. Waa aragtaa waa isla bedeleysaa, tanna laftirkeeda waa isla bedeleysaa. Marka xiriirada ka dhexeeya hawlaha waa afartaas, afartuna saasay noogu dhan yihiin.